السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أخيات يوتيوبي دمان إلي سلامي عشر كلمات في كوستا بسيني هاي سيدات أبيكو بدلت ويندوز 7 لودينج مركزو كعاي شاشة بلوكا سيدات أبيكو بدلت مركبة برامج أدو فأفضل وأنا فري أو لعق معهن description ko ee sari aso dalu goreso lamar ka so dalu goreso ta wa tweak.com loading marka so dalu goreso ta bram sha ku shubi san maana marka janji loading ta computer ta masha allah masha sawir kaga ku yaala ka soo dooro marka sawir kaga soo duuto ana ramana pictures madam ramana soo dooyi hay sawir kan ku dhufana marka sawir kan rabayna ku dhufto ku tusa marka sawir kan rabayna ka dhigo shaashada marka soo gacayo sawir kan inuu ku soo gaar rabaa بس هذا ما كان حلاش أوكي يعني هاي وكوري سوق دام فيري هو now loading background set for أوكي مر كان تيت إن مر لبعض أكيد بدشيت مكيلة يو هو كوا أكان إسا سبتو حلي مر لبعض هذا شن شن هذه مكيلة وإنا تكتب مش أكسوت دلنت كريسا كتب هذا السوق بدلتها مر كان ما الكمبيوتر تاك سمر كي بقى هذا فيري وسكوت داي فيري مر لبعض السوق كعلينا waxaan ku tusaa inuu ka yeelinin kiri akaday ka yeel abadan sabta wuxuu ka rabaa in aad ka soo daalo gareysad meesha ku sheeb gareysay ama ku biidan tag draft sheet tag sama ka draft sheet tag windows tag middo muka tag tid isla marka uu windows muka tag tid waxaa laga rabaa ariga ugu fudud kugu soo dhawayn karo waxa waaye s tabo s tag system 32 system 32 kugu soo dhaw s tabo ku keenaa system 32 ka dooro sida maga 32 ka doorato oo taabo in ope ku keenaa double ope ariga isku keenaa double click ku sii kadib info ku soo baxayso info gas ku soo baxdid info gas ku sii dhufo background ka ku soo baxay background ku sii dhufo isla markii sawra ku soo baxay sawirka sawirka delete ku soo baxay back up kana fur asigana laakiin ogow folder ka sas ku tirin folder ka sadad dal gareysid waa ina dib u soo celisaa saaka bin dib u soo celisaa sababta kuma hor galayo back up ka fur bis sawirka dhaxtag delete ku sameey kana isla markaa delete ku sameeyay muka aqbala sawirka ina ka bedeshid Windows 7 app looning ina ka bedeshid waa dariiqa kugu fudud bis waxa lagaga baahan waxay tahay iska xir marada soo baraway hadda develop to adult dib u soo celi waa kana fiir sawir kaarka dib kana do fiir ku bidir kiga dafsiigi dafsiigi ugu jira barnaamijyada inta badan ba en dabcan waa kana aan hawada picture track hadana ana sawir kaarka soo qabso isla markaa dibi sawir kaarka saartid open leh leedahay xilli leysid waka ku guuleystay waxa kale kaaga baahiya maaha waa ku fudud tahay waa barnaamij free assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Adigo arraba, gushaka arraba.